haddii haddaba aynu dib ugu laabano aba siniya amaba ethoobiya markii uu arkay damicii reer yurub ayaa boqorkii ethoobiya ka talinayay wakhtigaas ee manlik waxa waraaqu u qoray dalalka awoodda lahaa ee wakhtigaasi jiray sanadkii 1819-kii warqadaasi waxa uu ku yidhi ethoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay afrika iyagu qaybsadaan kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn dagaalkii cadwa ee dhex maray talyaaniga iyo ethoobiya sanadkii 1896-kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii talyaanigu uu sheeganayay ethoobiya inay mustacmaradu tahay dagaalkaasi oo talyaaniga laga adkaaday kadib markii talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi cadwa waxa uu u howlgalay sidii uu sii haysan lahaa dhulkii soomaalida ee uu qabsaday nin la odhan jiray major nerozanium ayaa wadahadalla dhinaca talyaaniga u galay waxaana ethoobiya talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadeenaya dhulkaasi uu heshiis hore ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1849-kii ingiriisku ugu ogolaaday sanadku markuu ah 1897-kii ayay ethoobiya iyo ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka soomaalida hase ahaatee soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 80 sannadood kadib markii la isku dayay in sahoodinta u dhaxaysa la calaamadiyo sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaale hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto gumaysigaasi 20-kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. sida haddaba qiyaasu tahay sayidku waxa uu dhashay bishii abriil 7-deedii sanadkii 1846-kii waxa uu ku dhashay ceel laga caabo oo ku yaala meel u dhexaysa welwed iyo buhoole 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray intii barashada cilmiga uu ku jiray sayid maxamed cabdulla xasan meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada herer ee dalka ethoobiya muqdisho sudan iyo maka intii uu joogay maka waxaa macalin uu noqday amaba uu ku xidhmay sayid maxamed saalex oo dariiqada saalixeeda isagu ku aftirsato sayid maxamed cabdulla xasan markii uu berbera ku soo laabtay dhulka somalilan waxaa ugu horreysay dariiqada qaadiireeda oo sheekh cabdilqaadir jiilaani uu ku sameeyey magaalada baqdaad ee waddanka ciraaq dhulka soomaalidana waxaa hormood ka ahaa sheekh cabdiraxmaan zaylici iyo sheekh huweys maxamed sayid maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiya waxa uu bilaabay ololo uu ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa saalixiyada sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii abriil waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3,000 oo nin 1 Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina waraaq uu soo diray qunsulkii ingiriiska xeebaha soomaalida ugu qaabilsana waxaa sayidku ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan islaamka waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayay warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku imika idinku kala doorta haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogola haddii aad nabad doonaysaanna ganaax bixiya maalintaasi ayaa nin fallaaga a loo qoray 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray ingiriiska talyaaniga iyo ethoobiya ayaa markaasi bilaabmay haddaba bal aan idinku wareejiyo awjaama cumar ciise oo inoo sheega sidee sayidku uga baxay berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen ingiriiska anigoo soo koobaya sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay berbera sida la leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay markaasuu yidhi war waxakan waa maxay dee waa diinteennii oo lasoo galay dabada dhagax buu qaatay baa la yidhi wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa wuxuuna yidhi ilaahuw maantay intaasaan awooda culamadii reer berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr ereya uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarehe arrintii laysku maandhaafay markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada nin la oran jiray allahu naxariistay awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni waa tii waa la dacweeyey
adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareeh laga jeclayn amaan wax ugu soo roobi karin waa ka baxay.